kulan aan daawadayaal halka waa xarunta wararka telefishinka Star ee magaalada Hargeysa waxa la soo gaaray amintii aan idin soo baahay jirnay qodobada ay naga soo gaaray geyiga Soomaaliyeed Dr. Caalam Kintiisa kale hadduu rabbi raali ka noqdo warku waxa la soo xusay doonaa anigu Maxamed Toona Ciil oo Maxamed Daada qodobada warkeena aad ku daawad doontaan waxa kamida gudoomiyaha xisbiga Wacid ayaa waxa uu booqasho ku tagay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa Allaahu naxariistay waxa aas qaran magaalada Burca loogu sameeyay hooyada dhashay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliland oo aas qaran loogu sameeyay magaalada Burco gudoomiyaha golaha shacabka iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad loogu sameeyay aasaaska ciidanka booliska taa oo habeenimada xal ahayd lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya Dr. Aadan Cabdullaahi Bergel ayaa ka warbixiyay xaaladda ay ku shaqeeyaan dhaqaatiirta isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Maayarka degmada Bardaalana waxa uu sameeyay seminar socod doona dhowr maalmood ka oo loo furay shaqaalaha dawladda hoose ee magaalada Bardaale ee gobolka Bay. Isla maamulka degmada Bardaale ee gobolka Bay ayaa waxa uu sameeyay dayactir mid ka mid ah ceelasha biyaha ee ku yaala degmadaasi. Akhbaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan warkeena dawladda Sisimbaar ayaa waxay sheegtay in ka badan 16 qore ay soo aruuriyeen kan dadka degan dalkaasi. Daawadayaal intaa waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeena intaanu gudagelin qadar xayeysiisa.